السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أولاك سنداود يا الملك السؤال شوكتان كسولوا هذا برنامج كارو ونقور أي سنطن نهدو أبيد هذا كقدي محيدين علي يوسف وها قدوميه لدقال لك برعاد بذاتك دولدي دحية الصومالية أما دولدي كويل قارك هاي وحنا إن شاء الله وحكوي الدين دونا ما دام وحب بدل وقاها يو برعاد بذاتك الصومالية ودامدا الشيء الوقبتي قاركود هلك لك هناي قاركود سيد الأشيغان أي هريهين قاركودنا ميلك لدوان هاتن الجراب هذا محيدين ورئيسي كان حكوسه هذا يحلي مامور قبلاتك بنتلان أما برلمان كان الصومالي بنتلان أي وإيها كدو دي المحابيس تكوحيرا حلقا أما حبسي إذا بنتلان وحلقي يلي يسيد اللوس في دين كرو خبير كان أيها أمركا برامش كبرتين نوغا محيطين كسوك ورئيسي كان قاركا أيها محسن تهوالو وهي وينو كل دونا سوالا حين تبضان وحبضان من اسكو ميتين دونا بل سواحا شعلالها بالمركو رأينا وربحين قد نغسيسو مدام هيد قدوميه اللي دقالك أبرو عبيدك دولادي صوماليا حتى ناد حلقها لكن وحبضان لسو جوكتي بل وحد وربحين نغسيسا حكومة دينو سيدا اي برامش كان مركي هورا اي اغلق لهايد اي حيري خريدك لدونا عدل الله هيدين دولاديه برو عبيدك صوماليا قاعد تكوليغي كارهان سيشلسي ودامادا قارد يورو بسم الله الرحمن الرحيم رمضان تهي لذلك الصومالي ذا لو قبصت برعه البلد الوهيستي وحيها ينضب إلى كل إرادة ودك إلى سيشليس يوم ورشيس وحيكم لها ينو الدمار دي والدمار في قلبات كاعيق وآنك قارين هدي أي قبطان محبس إني قيني يعني مراكب تي بدا سارنا لدي علمي سي برعه البلد ده يوحى الوهي شيء وضدك إقامان أيان يعني إنه جايان ودمدي سيشيليس يوم ها يوم موريشوس مركا ودك الدق ماك وسارد عليهم هالدبدة أي هوش قام قابل سي أو قابل سنة قابل سرعة قابل سنة تسرع هذا يوح على وحي المحكمة هي قابل سنة وحنا لقنا له شيء سأ إن محابيس الصومالي ذا كل كل وعشة وحن أنا بقاس فدرال هان أنا ودنا الصومالي لان يبنتلان وحنا شيء لقنا له سيشيليس سيشيز وها كوحرسنا مركو أول رسالة كي لا اللي حين صدح معها محبوس وهو قبصي محكمة بعو صاري مروشس ضم بدن في عين طفل وحري هشيز كلا لقى عليه مركا وحاسب عليه وحاهيد مركو ورد وحل دوني إن محكمة اللي قسم أي عروش مقالية تزانية حبسينا بس هو سمي وحلا وحي برع بدر راح كاسين نقطة اللي جيو لو حبسي محكمة تونس كل جيو كانوا مك أدم قدر على مي نسي مناق وحن أد وفائسنا مخاص بنتلان إيه سومالان إيه تبوتي أيام ما أت نرشق أي سي محابين سومالي ده سومالي لو جاي وهم جلي سنة وده كسيش إذا مركب الحكومة ده هو ده ما دي مركب أول سبب لجاي لحنا سد حوف حلو الشيء مركب إن ضد كل الحكومة لكن حبسك سومالي لجاي واحد عادي مركب يدم حبسك سومالي حاليا ما جينا كنا ما دام الصومالية أيام يعني لهاين حبس استاندر وهي العالمية ما كان حاليا محكر إسنا عروشة وحنقول ده لأنه ما كان حبس يدل قديس عروشة إن صومالي قديس وده كان أهل كودي قرابة ودي الأجي هذا بحكي كنت مركب ماشي أوهون أو لجين كانوا حاليا وصومالي لأن يبنت لان ما كان بنت لان حبس ملان تصحيح كنت مركب إن حبس لقديس بنت لان قديس وحبس هذا الوهي ولا هي حنقول ترى قلي هي العالمية هذا حبس كوي على الجروه وأهر إلى إنترنشنال عالمي أو قفك الصعوبة حبيس أدون كل وقت لقلي أنا ورد بالك أدون كل الله لقين كروه هذا سمعت ذاك الله كاري وهي قدومي وحنا أقولنا هاي إن هذا قلت ولدي فدرال كايات قبل سنين إن قدومي هذي بعنا تحلي قاس ما دام اسم مقتش عاصمة هاي ده أنا الحين قبل لغوها يو أما الله أما الله أستين إن لقيه إن هشيس كأيدهم كدور كأتقول حيدا محوها ما يلا سوكي إنتان بهد بس هشيس كوحة ودحمرة سيشلس إمام قبل إيدا إذا كدور كنا محوها هشيس كتوح دحمرة كوه صومالية والدولة يوحد من سيشلس لكن والح يجينا نقبك ما دام وقت يا مرنا حلو وحبوش إن ملجارك أو شو شريف مرنا حلو وحيد حس شق بهيد مرك ما دام يجون هاي لبلا معمول أو شيء أكتف كها ولا دوني إن قبك قاتهم يونا خسق الجيران ومد متى كلام مترين حبسي عالمية وكويا اللي حانو في حمر وقاها حبسي حبسي وين صومالي وهي لكن مقر سنين هير عالمية والأوراكرة محبسة أدون كلا كيانو بالجيني كلا بركو حالي حسقرت إن لضيع تركيا رجيسة قرن نعس بغرسة واي محيدين وحنا قلنا حي إن محبس بدن أي كل حريه جيرالكا ودمدا قاركود قاركود
intay dhameysteen haddana aanay helin cadaalad oo meel loo soo mar aanay jirin ee xukuumaddiinna marka adiguna aad ka tirsaneed aanay wax badan ka qaban ama ay ka gaabisay arrintaas maxaa ka leedahay? Maxaabiista horta adduunka wadamada baa gu xiray ilaa 2 wadamaa baa gu xiray. Markii dambe waa la soo yaraanay wadamaa qaar maxkamad bay saareen, wadamaa qaarkoodna maxkamad saa way iska hayeen, qaarna inta qabtan way sii deynayeen. Anagu wadamadii ahaa Seychelles iyo Mauritius iyagu ma qabanayn, laakiin Maraykanku markay qabato intay wadamada Yurub geyn lahaayeen meesha u dhumay bigeyn saasay weeshii. Anagu marka waxaan ku leenay meel kastoo ay maxaabiist joogaan, inkastoo mar walba ay dowladda dafsada ay active ayan ahayn oo dee mararka qaarkood waxaan qaban karin, laakiin misana in maxaabiista meesha joogaan loogu tago kabacdi inay soo maraan sharcigaas in lasoo celiyo wadanka lagu soo celiyo. Way waxaa jira maxaabiis badan oo burcadbeed lagu qabtay oo aana dadkooduna ka warhayn idinkuna in xiriir la lahayn. Meelaha qaarkood ee fogfog ama Faransiiska haato ama meelaha kale haato xiriir ma samaysaan oo ma raadisaan meelaha ku xiran yihiin qoysaskooda se ma isku xiri jirteen xilligaa? Maya qoysas waan xiri jiray anagu, waxaan raadin jirnay horta inaan ogaan horta meesha ku xiran yihiin. Matalan hadda Maldives oo kaleeto 42 baa maxbuus ku xiran. Wasiirka arrimaha dibadda baan aqoon kooxda shirkii shir dibi ka dhacayay. Waxaan ka codsaday marka in aan la xukumina lasoo celiyo lasoo daayo. Wuu ogolaaday. Markii dambe waxaan ka shaqeeyay inaan kulansiiyo wasiirka arrimaha Soomaaliya, waqtigaas waxaa wasiir ahayd Fawziya wasiir ahayd, iyo wasiirkii Maldives. Waan shirkii dambe isku nimid Dubay. Waxaan ku heshiinay marka 42 xilli maxbuusba in lasoo daayo. Wayna ogolaadeen. Safaaradda Soomaaliya ee India waxaa joogtay safaaradda Abyan baa ka shaqeysa marka dokumentoyskooda waxoodii anagona UNODC waxaan ka codsanay diyaaraddii bixinaysa qarin 200,000 bay ahayd in ay bixiyaan si loosoo dhoofiyo darwaan ay soo dejiyay. Waaye maxaabiista aad marka ku guulaysateen in dib loogu soo celiyo Somaliland iyo Puntland guud ahaantooda imisay ahaayeen marka? Kuwa India, kuwa Maldives 42 ahaayeen, kuwa India ka duwanaayeen. Markii aan heshiis kala soo galnay oo aan barannay anagatu inaan khibrad ka helnay Seychelles iyo Mauritius, ku India waxaan sameeyey markaan tegay India waxay ahaayeen 120 qof bay ahaayeen. Waliba ku darmaayeen sababtoo dagaal ay galeen, ciidamadiiba la dagaalameen, dad ashaamiya laayeen, qaar iyaba laga laayay. Waxaan sameeyey markaan meesha tegay, markuu horeysay waxaan la tashaday wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la tashaday. Kabacdi waxaan go'aansanay inaan helno lawyer. Lawyerkii baan qabsanay. Lawyerka wuxuu bilaabay marka in hawshii aan galo. Waxaan garanay marka dadkan markaas aan tegay anigu 2003 sano kii ahayd, 3 sano iyo bar 4 sano waxa saxraayeen. Marka waan fikiray waxaan ka baqay haddii sidii Seychelles aan iyagana aan maxkamad saara oo hadhow Soomaan loo diro inay 30 sano iyo 50 sano iyo xabsideen ku xukumaan. Bas lawyerkii baan garsanay, waxaan u tagnay xeraalihii statekaas maamulka goboleedka leeyahay Madarash leeyahay. Waxaan isan galnay marka inaan ka shaqeyno in dadkan xabsigooda laga dhigo 7 sano intii ku dhameysaan, kabacdina Soomaaliya loo diro iyaga xora. Marka iyagu way ka duwanaayeen runtii, dafac ma marnay. Nasiib wanaag 120 laga fadhimatay, 118 iyaga xore soo baxeen wadanka Soomaaliya soo noqdeen. Soomaaliya hadda jooga maanta ka shaqeysanayaan. Waxaan taas aan uga faa'iidaysanay khibradii aan kaga koonay Seychelles iyo Mauritius iyo meelihii kaleeto aan tegeynay. Marka iyagu way ka duwanaayeen, labadaba aan qabsanay waliba. Layrka lacagtiisi waxaa baxshay dowladda federaalka ah. Marka hore dowladda federaalka ah maayan hayn lacagta. Waxaan ku heshiinay haddii xataa ay noqoto in maxaabiista faamiga qoysaskoodii ay bixiyaan haddii lawyerka ku guuleysto. Waan u sheegnay maxaabiista, waxaan ku leenay saa ogaada hadday ku guuleysaan lacagta lawyerka ka baxa. Anagona aad baan horta ugu guuleysanay wasaaradda arrimaha dibadda ee Indiana aad baan uga shaqeysay. Taasaa sababtay marka inaan iyaga ka duwanaan kiiskeedu. Kuwa Maldives waxay naga ogolaadeen inay maxkamad saareen si loo soo daayaan. laakiin India maadaama ay dagaal galeen oo ciidanka badda India ay la dagaalameen oo dad ay laayeen oo iyaga dad laga laayay, kiiskooda kiis adxun buu ahaa. Laakiin si wanaag loo fican baan helnay oo yani gariiqan fican baan helnay u dacwooda saas uga duwanaayeen. Horta kulli waa la qabtay. Hadda waxaan u hayaa sawirada, waxaan hayaa meesha ciidankii qabtay iyo dooyaha ay wateen baan hayaa. Hadda waa kulli waa la hayaa. Waa dad dambi wehel baa hayaa. Saasaan iska sabtay in markuu horeysa waa 6-3 maxkamad la geeyo, maxkamaddu ay xukunto, kabacdina la yihahdo Soomaaliya aan ku dhameystaan. Marka waxaa la keenay Puntland iyo Somaliland baa la keenay. Marka la keenayay way xukunaayeen miya, mise xukunkii intuu soo dhamaaday la yihi raracin halkaa loo keenay? Ma maya, kulli waa xiraayeen, kulli waa xukunaayeen.
adigu khibrad ahaan arrintaa xitaa haddaan lagu yeerin door ma ka qaadanaysaasi waayo caalamku waa laisoo baahan karaa sharciguna sii suusoo noqon karaa burcadbeedka inkastoo hadda amay dhammaataa amay gabagabo tahay laakiin haddana in laga cararo suqmaasuq oo dhibaato birka ama saameyn keeni karta mas-uul ahaan adigu inaad isu xil saarta ma haboon tahay horta waxaan ku hadalnay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka cabdicasiis maadaama uu yahay nin sharci yaqaan isaga laftiisa ku hadalay waan u sheegay inay ku haboon tahay in sharciga caadiga la maro maadaama aan nahay dowlad nahay adduunka calaqaadkiisa aan qayb ka qaadanayno ku mid kalead waxaan diyaar u ahay inaan u fududeeyo inaan ku xiro masalan madaxweynaha guud socialist garsoorka socialist un o d c d eud inaan ku xiro yani waa waajib saaran weyo soomaaliya si dadkaas soomaaliyeed meesha ku jira loo soo daayo dad dhalinyara ba ahaayeen kulley dee dambi bay galeen dambigan waxaa laga yaabaa ada inta ciqaabin ugu filan tahay already marka haddeer in lasii ciqaabad wax macnama samaynayso laakiin in si sharci la maro oo aan dhibaato loo geysanay heshiiskii calaqaadka adduunka aan la galnay iyadana lasii daayo waxla wixii kaalmaan diyaar ma waxay kula shaqayn karaa waan isqaanaa waa wada xiriir waayahay muxidiin kuwii la sii daayay ee sharci darada lagu sii daayay iyo kuwan hadda doodooda ay socoto oo baarlamaanku ay ka wada hadlayaan ma isku siibay u saameyn karaysaa haddii matalan berri sharciyadda lala aado ama ciddii heshiiska lala galay loo raadiyo oo waxaa la odhan karaa dee dokumentiga systemka la yimaadeen waxna waa xireyn waxna waa la sii daaya marka kuwa la sii daayay soo saameynteed ma yeelanaysa horta marka adduunka lala kulmayo waxaa munaasab ah oo ixtiraam badan in sidi ahaa in loo hadlo oo liiskii dadkii maxaabiistaha oo dhan la geeyo oo adan oran kana sii daya kana waa ixiran yahay sababtoo ade hadaa tiraa waa sii daayay de maxaa iisoo doonta way moogta sharci ma jiro waa in marka liiskii la wada geeyaa maxaabiistii hore oo dhan la wada keenay oo dhan loo dalbaa in dambigoodii review dibdibigis lagu sameeyo in kiiskii dib loo furo oo in loo dalbaa iyagu bannaan kuu jooga haddii rabaan laakiin haddaa tiraahay qayb baan geynaya qaybna ma geynayo waxa weye dambi baad gashay khalad baad gashay heshiiska waa jabisay marka an waxaan qabaa marka xeeraaliyaha ama garsoorku ay la kulmayaan wadamada kaleto heshiiska lala galay liiskii sidiisa u dhan yahay hadday jiraan dad dhintay waa gooni weeyo dadka dhintay waxaa loo bahay in la geeyo dher certificate oo qadim ahaa caddaynaysa qofka inuu dhintay iyaguo dee hal iyo laba iyo saddex way dhintay hadda soomaalidii ku dhimantay joogta india boqolbaatan bay labaa dhimantay marka sidaas kaleto haddii dad dhinteen waa la caddaynaya waa dhinteen intii kale waxaa rabaa in sideeda loo geeyo waa dhuna heshiiska iyo maxkamadda iyo dib eegista kulli ay wada maraan taasaa sharci ah way maxamuudiin waxyaaba kale oo la sheegaya waxaa ka mid a ciidamada badda ama qabta burcadbadeedka marka qaarkood waxaa la sheegaa inay kalluumaysato ay qabtaan oo ay ula dhaqmaan sidii burcadbadeed oo kale caddeymaha noocaasoo kale si loo kala ogaado idinku door ma ka qaadateen oo arrintaas maadaama dee dadkan wax u dooda iyo wax ku caddayn kara marka qaarkood aanay jirin idinku doorkiinu muxuu ahaa marka laidin keeno ama heshiiska laidinla galobaa inta badan warbixinteena ka muuqatay annagu waxaan ka doodnay waxyaala badan baa ka mid ahaa annagoo la dareenayna burcadbeedda ayaa misana xuquuqooda difaacaynay sababtoo hadda soomaaliyeed muwaadiniina dembigan waa geli karan qofka soomaaliya dembi waa geli karaa laakiin dembiga sharci la maru leeyahay laakiin qofka in ciqaabo badan ama wax ka duwan lagu sameeyo waa qalad dad waxaa jiray mathalan ba loo kaxaysay tarjumaan waa ku waxaa jiray mathalan ba iyagoo kalumaysanaya la qabsaday waxyaabadan baa jiray okay waa ka saarina marka iyagu waxay isticmaalayeen mushkiladan hasa waxa weeye dadkaanu waxay isticmaalayeen wax casri ah telefoonada la dhegeysanayay maraakiibtii ay raakiibta marka badda ay soo galaan oo lasoo qabsado oo markabka la sii daayo waxaa la geyn jiray ama cumaan ama mombasa la geyn jiray faraha laga qaadi jiray qof kasta oo markabkaas tegay hadduu yahay kii tuugaha wax dhacay hadduu yahay kii shaxaadka u tegay hadduu yahay mid wax kasoo gadanahayay horta faraha laga qaadaya frs alaya waa ku markabka marka lasoo qabto oo ay dhalinyarada burcadbeedda soo qabsato saacaddaas waxay ka bilowdaa telefoon kasta oo markabka qof ku jira loo diray sida waa la diiwaangelinaya xogs waa lahayaa waa labo waxaa jiray dad la shaqayn jiray qolyahan maxaa ahaa intersa community mukhabaraadkooda oo soomaaliya waxay raadinayaan mathalan ba adiga axmed shaan baa tahay marka baa lasoo qabtay waxaa laga hayaa farta faraha waa laha meel lagu hayaa meel waxaa lagu hayaa numberkaagii wejigaaga raadinaya iyaa lasoo dirayo way helayaan marka saasii dad badan ku raraayin jireen marka cadoonaasaa jiraa
ويدا مرق قاركود إني قاركود دوحن قاركود إني أبيز قريان وقار مرق قاركود إني بيو كشبان كل وي مراكيبة النفس هو ذا بوحوص على كوش العدراء وكل من سنية كل واحد كره هو بسنة وشكله من سنية ويصبح بيد بكتري تذكر الصومالي ذا مرق حلاط ده هنا وسارد أرمه الدبدة هي قرصار كصومالي إن هي تاس كدعوذان دول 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 صير أكتف معهن وعكوتشري هذا سلام بيد بكتري مر معنا واحد مسوق بدوني مر إن هي لصدح الصومالية قال إنتر بولكا يو يورا لصدح أكاديمي إن هي بحيان خرج كا دول صومالي حمق بدوني إن هي لصدح قفا صومالي وقرية غانا وباش عالم كورا خرج كورا بحيصه يقول المحابيس الصومالي أدين كحر وتقانو ودعو ذانو معطي أرينها دول فرشان لكن يصدقه يسوتوبي وحاجة دول يسوتوبي دي لكن إلا دول بحكس ولا بحيان يعني. إلا هلو ضد الصومالي وقرية غانا وخرج كورا بحيصه وذكر الصومالي أدون كحيران ليش بس بس هذا وتجا ودمروا وخيرا وسوا دعوة وسوا أي ودك سوا عليها محيدي وحكي له شرطة قاعدة أورونا إسا ولي بيحل على شقين يسيكم الجرب على وجه العود بدن دورد معنا لهين ضد بدن محبيسة وذلك عالم كحيران يا اللي باتوا جردين يتعدل لو جيستا قاركود فيلمان بيسخسوا دوبان يوتيوب على جهة ليه يجوا اللي باتوا يسون وقيلنا يوم لهي هن اللي سووا جارو dowladdi markaa aad u aqtir sanayn jawaab waafiya oo lagu qancin karo kama aanay bixin marka idinku xilkaad hayseen markaasi maxaa lagu tilmaami karaa hadii aad wadin iska qaadan ana waxa soo gaaray laba qolo Cumaan iyo waxa soo gaaray Iran Iran waxaan markaan soo gaaray waxaan ku meey safaarada Iran ma la kumay safaarada Iran waxaan ku heshiinay waxa dhana waa in soo deenana laakin xaraf ma hayno digal baaya waxaan dad Soomaaliye oo yar buutna u badan baa isoo xiriiray xaar baan joogay markaan safaarada heshiiska dhameysanay وأنا ربو إن أنا سخسوا حيره قلي ودك يقرب الله أهم حبيسته يو إيران أنت سخسوا حيره بس فرد إيران تحرك الله شر سفير كي يدك هوش يو كل ده ربحان وسير دولة خلاص ها مركنا وحنا كنا إنديا شرعا كنا يقرب سو إيران دد حدا أنا وديار بنا وحكة حسنها أربعة هنا دول سمارة ما كنا نقول مي نسيب دور دول سمارة وحتى لو كم قادرين بعد أنو علاقات هذا المال هنا مركو سفير كي تشوي أو أول هوش أو مننا مش فلوس صاري وكسب حمد دام علاقات صار شري لكن ممكن دم إيه سو سو بعد أوكي ها إيه يوم ما سو سو بعد واي هو مرك لو كنت تدير الجري حبسية ذكرى عن عن هيلي خير حقوقه عم الدولة دعوتي idinkuma tagay jirteen oo arrimahaas baaritaan ku sameen jirteen hay'adahaasi marka gacanta ku hayay ama ODC ama dowladahaasi kala saabtay jirteen wadamada aan mustaqbal aan dabar gal aan shakhsiyan oo aan la kulmay oo aan ka dacwad wax ka mid ah in ay Kenya garato Kenya tii dhibaato ay saxayeen dadku wax u hayaan la dhibaato u hayaan maxabis ba hayaan waxaana ka cabay wax ka mid ah mid kale badawada iyo cuntada كياتو هذا ده تبدو إنه سمس ماسة بدو إنه قف عليها بع عنتي يسي وحيس حتى إنه سمس ماسة بيان ما له سنسير ما كوناي شركة سنسير أم كوناي بحكم كل شيء إن قرايان إنه لسعته قف كسوة محبوسة وحرن أرمها برابط وحرن عنتي يسي الدوين تسا ما خسيم كي يقول سو إيه دور قال ما كياتي من حرا وحبي وحبي هاك بدلين مركز حرا من وين وحين أقنا حتى العبادات كي وصور لما ذي أما هو أفجر مي إن ودمدي إن العبادات كلا دي قال لهم يجرينا مركو روح يكون سوق لين العبادات بلا دي قال لهم إن هذا نعرف ما كلا وطن مركا إن إنك استوى هذا ما أنت على الحل هينين لكن ما اللي شو الحل اللي يقول دود لها العبادات كل لما ذي كوه حيرنا على السود دايو arintii aan halkaas ku sii gabo kooda mise wariba mise wa hawl bilaabatay in danagaar laga leeyo isii socon karaan horta burcadeedu waxay bilaaban kartaa anitan markaas ah way shalay ninkii bilaabay uu jooga dambe laga lahaa hadda sidii dadka way yaran kara oo hadii ay midna u baahdaan inay arimaha badda Soomaaliya haddii tan leeyshada baa laga qodaya oo ka ciyaar kicin kara مشكلتنا سنة حوية النجي وحنا رأي سماليا دل كنا نبربرنا دلير سماليا دل سماليا أما هذا برعبد أما حلم ذا أوكي ووح مركز لغب قرن إني بالوضان وحلوح اللي كانوا حوية وحكل ماهن إن له عيدا سماليا وبدأ إلى النية
way hadda maraakiibtan hadda wadamadan Yurubiyaanka u badan ama Eeshiyaanka u badan ee ilaah badan ilaalinayna waxay ilaashanayaan maraakiibtooda kalluumaysanaysay waxay ilaashanayaan ciidankooda in wax inuu maxaa maraakiibtooda ma samaysay yacni dumahu wataan adigu hadda kuma hayaan dhinaca kale ma diin kuguranaya ha anaga waxaan ka rabaa anagu hadda adu matalan markaan Puntland markaan fiirano waxaa la dhashay badda u badan badda abaa Puntland baa waxaa la khayraadkooda la dhashay waxa ugu badan waa Puntland badankoodna waxaa la yaabaa in Puntland sida ay ogooshahayo markaan salaan ku soo qaato 340,000 oo tan oo kaluna baa Yemen dhoofisa dowladda dhoofisa iyo Irbu dhoofisa sanad walba 340,000 oo tan ay dhoofiso Soomaali qaata wali Puntland ka qaata dadkii Puntland waa ka gaajisan yihiin marka dowladda Puntland iyo shacabka Puntland baa rabaa inay dib u eegaan waxaan waa iska leenahay caruurteena iyo dadkeena waa iska leenahay aanu ilaashanno maraakiibtan aan joojinay ama sharciga qaateen ama qaadanin laakiin haddii aan dadkii shacabka u soo jeesanin waa lagu dalanayaa way maxay Cali Yuusuf maadaama adigu aad guddoomiyihii la dagaalanka Farcad Beedkaaga haddana aad madiinuhu hakad ku yimi arrintaas aan aniga taami ay bilaaban karto shagadaadii ama mas-uuliyaddii aad haysayna aanay hadda muuqanin laakiin aniga taami loo baahan yahay ma cid baa lagugu bedelay oo hawshii wada mise hawshii maadaama hakad ku yimi Farcad Beedka halkaas lagu hakiyay ee dowladdiina ay ka baxday kumeelgaarka maadaama ma aan wax la shaqeynayo shaqsiyadii fiican shaqo la shaqeynayo labada la shaqeynayo labada la dhameystay aniga maadaama aan hore kala yeeshay hawshiina badan ay dhamaato aan ku guuleysanay anaa ka tagay haddana waxaan filayaa xafiiska qofka jooga way muxuudiin markii nasoo noqono Puntland oo kale waa tan baarlamaanku arrintii hadda gacanta ku hayaan saa sheegtayna aad Cabdicasiis oo gudoomiye ku-xigeenka la kulantay ma ku muuqataa in xun la dhaqaajin karo marka dhinaca sharciga loo eego mise waxaad leedahay weli waxaa lagu jiraa maamul goboleeda dowladdii awood ma leh waa laga yaabaa in sharciga iyo heshiiskii la baalmaro waxba ma qaban karaan maamul jira weeye oo institution oo la aqoonsan yahay oo heshiis galay oo caalami ahaan la aqoonsan yahay waxba ma qaban karaan iyaga laga rabaa inay bilaabaan maxkamadan baarlamaanka garsoorka xeerarka guud ee Puntland kulan waxay u leeyihiin awood in ay la xiriiraan dadka maxaabiista meesha laga keenay sida masiishir saado hadda kuwana waa sishiis weeye marka waa inisishin jiro oo sharciysan oo shaqeynaya oo la aqoonsanayo oo heshiis galay oo rajiska inuu fuliyo hadduu rabo wax ka bedela ka bedeli karaa waayahay marka maadaama aad khabiirna tahay wax badan soo shaqeeyey siyaasaddan aad horey ugu soo jirtay oo aad madaxweyne ee Puntland aad soo sharaxday arrintana aad khabiir weyn ku tahay maxaa tala iyo tusaale ku bixin karaysaa maadaama khabiir wax badan laga fahmi karaa tahay ama waxa ku bixinayaa dadka aan wada Soomaalida weeye ciqaab u kufnaad waa haystaan inaan sida hadda dhacday inaan qabyaaladii laaluush hal wasi deenin si sharci darro ah dadkan in sharci la marsiiyo waxay qaadaysaa bili qaadanaysaa qabdaan qaadanayso kabaan soo yaxsal wasi deenin waayo mar haddii heshiis lala galo matalan bixiraaliyaha guud ee Puntland iyo xiraaliyaha guud ee sishada haddii heshiis galaan ah in maxkamad in dadkan kiiskooda dib loo furo waa la furayaa Puntland maxkamad lagu qaadayaa waxaan wax kumayaa matalan ba intay xiraayeen hadda anuu hindiya matala markaan soo deena ku hindiya saddex sane barba ka xiraayeen qaarkoodna saddex sane xiraayeen qaarna afsa xiraayeen intii isku dara boqol waatan ka waxaan ku heshiinay inay toos aan uga dhigaan inta dacwada socoto toddoba sano kabacdina markii la xukumayay toddoba sano wax ka dhimanaa lix bilood iyo hal sano iyo waxba uga dhimanaa taas kusoo baxay waay muxuudiin gabagabaynu joognaa waana kaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga aad siisay waan ognahay iminka dowlad federaal oo la aqoonsan yahay baynu leenahay xilliga aad u shaqeynaysana kumeel gaar baheed haddii la rabo in heshiiskaasi dib loo eego dowladda federaalkii hadda awoodda ballaaran leh ma haboon tahay iyadoo ka faa'iidaysanaysa awooddeeda iyo ixtiraafkeeda iyo madaxdeeda la aqoonsan yahay inay hawshan fudayso iyadoon ognahay weli in khilaaf uu ka jiro maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka khaasatan Puntland oo kale arrintan ma soo fargelin kartaa mase is leedahay waa la isla waafaqi karaa iyadoo mataqaanaa isjiijinka siyaasadeed laga madax banaanyahay horta markaan heshiis gelinay dowladdii jirtay xasan sheekh waxay ahayd dowlad waxay ahayd mekmagan ma ahayn dowlad ka baxday ahayd xilligii sheekh sharifna waxay ahayd kumelgaar ahayd tan hadda dowlad jirta oo ka baxday way kumelgaar tan iyo xasan sheekh waa isku midka weeye waxaa khilaaf ka dhexeeya ana hadda wax weyn maaha waa iska siyaasad weeye arrintan waa ka duwan tahay
siyaasadda waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo maxaabiis oo xiran weyn. wax kasta oo rabo in la sameeyo waxay u baahan tahay Puntland ka bilaabato. Puntland baa laga rabaa iyadoo inay amro sishiisa la xirto, waliba anigu waa ku xiri karaa, federaalka soo karto waa ku xiri karaa. wasaaradda hadda garsoorka iyo cadaaladda oo Puntland ka fadhida, tabcan way wada shaqeeyaan. waxaa la yaabaa xeerarka guud ee Puntland iyo xeerarka guud ee federaalka oo waliba reer Puntland ah way wada shaqeeyaan. waxaa caqabado hortaagan ma jiraan. haddii aan lahayn Soomaaliya dhexdeeda, iyo haddii aan lahayn wadamada kaleba. laakiin waxaan rabaa inay ka bilaabato Puntland shaqadu oo reer Puntland iyagu ay barnaamijka bilaabaan. hadda ma jirtaa marka maadaama hadda ay soo yaraadeen ama meesha ka baxeen Burcadbeedka rag ilaa iminka u xiran Burcadbeedka wadamada qaarkood ku xiran maadaama aad xilka hadda aadan hayn laakiin xogaalkaaga xiran aad la sameyn karis ma jira haddaad u xiran doon ma jiraa Faransiiska ka mid a waxaa ka mid a Belgium waa tan lawaaq Faransi mid sii daysay Mareykanka ka mid a muxuu ahaa wadamada maxay kuwaasoo kale marka maadaama ay ka baxsan yihiin roolka Puntland maxaa laga qaban karaa waa caadi dowlada federaalka la maraya haddii Puntland laftigeedu intay federaalka u tagto iyo federaalka oo socda way la kulmi karaan wadamada ku xiran yihiin iyo UNODC-da waxay ka shaqeyn kartaa inay maartay isku xirto oo barnaamijkii ka maartay xiriiriso waxaan kaloo maqlay dad badan oo sidaa sheegtay yurubta ku xiran oo xabsigooda u dhammaaday kadibna yurubta dhinac ka galay diiwaanka ma idinku jirtaa inkastoo xilkaga uu kaa dhammaaday laakiin diiwaan ahaan ma idinku jiraan noo diiwaan gashanaa qof kasta oo soomaaliya oo u xiran waa noo diiwaan gashanaa waxay ahaayeen 1,200 qof ahaayeen meesha adduunka ka xiran ama soomaaliya ku xiraayeen adduunka ku xiraayeen 1,200 qof ahaayeen marka qaar la soo daayay qaarna soo deen qaar wali xiran badan marka kuwa matala u dhammaaday xukunka ee caalamka sii galay kuwaas cidina isma weydiisay walaata haddii wadanka kusoo noqdeen waa kusoo noqdeen haddii kaletana wadamadii ay xabsi ku dhameyseen ay CCICN grantsiyan yani waxay ku xirantaa iyaga waxay la kulmaan laakiin diiwaangeli ahaan waa idin gashay waqtigaas waa diiwaan gashan ahaa wixii ka dambeeyay warka ma haysta maya hadda kama hadda hadda muddo dhowr sano kama shaqeynay ugu dambeyntii muxuudiin anoo kaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ah ee wareysiga siisay khabiir raac tahay wax badan uu soo joogay maadaama aynu waxaan ka hadlaynan arrinta Burcadbeedka taayo haddaynu dhinac kale ujeesano siyaasi baa taa wax badan baad soo qufaysa laakiin markaynu dhinaca Burcadbeedka eegno anytime ay bilaaban karto maxaad tala iyo tusaale guud siinaysaa inkastoo hadalkaaga ku jira mar walba in sharciyada nidaamka la ilaaliyo laakiin haddana khabiir aada wax badan usoo taagan ahayd baarlamaanka oo kale sharciyada waayo waxaynu ognahay haddii sharciga laga baxo hadda sida baarlamaanku ay hadda wadaan sideen ay meesha timaado maxaa laga dhexli karaa maxaas kusoo gabagabaynaysaa horta baarlamaanku sidiisa horta waa sharci dejiye isagaa la rabaa sharci inuu ilaaliyo institutions yani hay-ada dowladeed baa jira sharci iyagana qabilsan oo garsoorka ah maxkamad baa jirta xeraarihii baa jira xuquuq aadaami baa jira marbad baa jira iyo waxaa markaa wax kastoo ay qaadayaan inay sharci u maraan inay afdul sharci maran iyaga rabaa gudoomiye kuxigeenka baarlamaanku waa nin sharci yaqaana gudoomiye kuxigeenka labaad laftigiisu inuu yahay maya dadka sharci maxaa sharciyada ayuu ahaa kulli waa laakiin na khabiir ugu badan la weeye saan ka horayo iyagoo kaashanaya baarlamaankooda iyo garsoorkooda ayay waxay rabeen si sharci ku heli karaan marka u baahan inay luqluq maraan hadda dowladdii masalan xukuumadda xukuumadda koreysa kalto oo dadka sii daysay khalad bay sameeyeen waxay baan ku sidaayeen ama qabiila ku sidaayeen ama lacag ka qaateen ama waxay baan ku sameeyeen laakiin in la sidaayo waxay ahayd inay sharciga maraan waa qorin cabsi wey muxuudiin aad baa u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad siisan waa kaga mahadcelinayaa mar walba waxaan jecelnahay maadaama khabiir tahay inaad dadka wax badan u faaideyso guud ahaanba daawadayaal inta ayaanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkii gaarka aanu ku eegeynay wareysi dhinacyo badan taabanayo aanu la yeelanay guddoomiyihii hore ee la dagaalanka Burcadbeedka dowladdii Soomaaliya islamarkaana siyaasi horeyna isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha Puntland Muxuudiin Cali Yuusuf Muxuudiin Cali Yuusuf intaan aanu ka aqaano waa khabiir inta badan ka shaqeeya arrimaha waxbarashada dad badan oo doorkooda waxbarashada ka qayb qaatan ay maanta madax iyo mas-uuliyiin ay isugu jiraan aada buu mahadsan yahay guud ahaanba tan intana barnaamijka midnimada kulmi doono waa soo saaraha barnaamijka oo ah anigoo axmed maxamed maxamed axmed shaama waxaadna kala socotay telefishinka somali cable qaybtiisa Puntland
تريتر برامج كان مدن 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 م